ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء نورك الكل والورى أجزاء يا نبيا من جنده الأنبياء غفر <applause> هينتا أي نصدر إن الإسكوبرا بشو إن بشي حبيب كان محمد يوضا صلوات ربي وسلامه عليه حفل دهني وحويان مهد علينتو أو شكرجو وحيا بضم ضم بكو حصلة بوكو بكو حصلة صدق الله الله بحو كو حصلة رسول الله الله يوكو كيو كو حصلة قرآن الأخير أيو كو حصلة شكر ويا حفلة دهني مالين تقول الشيء نسي النبي جوا قيمة جارا قيمة جارا أي نوعية لتو إمك حفلة ده ترتن كقرآن ككريم كا سنة كهل مربع لقبتها مية سمية دي يا رسول كي يا تابعين تي تارين تاسي هذا بس صحابة يسقي من النبي جاي كشيء أيوم بي أمضى مسلمين تينا انت يسوي مادان رسول كود استعلي سينا يان أو أي كشة أو تاريخ دي سايس وبان دي رسول كا تاريخ نوليد كي سياد لشدي سيبا لغا ورما معجزات كي نبيغ ايا لغا ورما محبة دي رسول كا ايا لغا ورما رسول كا ايا أمانا أرمها سا لغا شاكايا دي أرمها سي amid sheekh khaalid yuusuf jaamac oo ka mid a culimmada sunna waljamaaca oo si gaar ula hadlay c bye t v ayaa ka hadlay oo tafaasiir iyo sharaxaad ka bixiyey iyo ahmiyadda ay leedahay xuska dhalashada suubanaheenni maxamed naxariis nabadgelya korkiisa ha ahaatee oo bishan aynu ku guda jirnaa xuskeeduna maalmaha soo socda foodaynugu saahayo wuxuuna caalamul islaam ugu baaqay kuuna baraarujiyey inay u diyaargaroobaan oo weynayaan xuska dhalashada suubanaheenni maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee halkan biidnillaahi tacaalaa maanta waxaynu ka soo jeedin doonaa kelmad ku saabsan dhalashada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam bishan aynu ku jirnaa sida aynu in badan oo muslimiinta ka mida ay la socdaan waa bishii adduunyadanuu ku soo biiray iyo caalamkan أو مجدي يمدو رسول الله محمد صلوات ربي وسلام عليه قال شد النبي نو نعمة قال يا أيها الحيدت مسلمين تاء يا وحويان نور كإسلام كا كبا هبينك الرسول كورد شيء وهبينك أو مجدي علن كإسلام كا كو يان نور كإسلام كا كو مجدي سيدا حبيب كان محمد صلوات ربي وسلام عليه iyo soo diritaankii ilaahay uu soo diray ee dhexdeedna uu ka soo saaray nebiga waxay ka mid tahay nicmooyinka qaaliga ah weliba soo diritaankii rasuulka ilaahay uu soo diray waxyaabaha ilaahay subxaanahu watacaalaa qur-aanka kariimkaa uu inoogu manno sheegtay ee uu inoogu tilmaamay nicmo qaaliga inuu ina siiyey ayaa ay ka mid tahay ilaahay subxaana watacaalaa waxa uu leeyahay laqad manna allaahu cala almu'miniin id bacaa fiihim rasuulan min anfusihim yatluu calayhim aayaati wayusakiihim wayucallimhum ulkitaaba walxikma wain kanuu min qablu lafii alaalin mubiin alla waxa u idhi inta uu dhaartay laamtaasi waa laamlqasam wey laqad manna allah alla waxauu idhi sharaftayda iyo cizigayga ayaan ku dhaartee ilaahay gelladu weyn ayuu siiyey mu'miniinta markuu rasuul iyaga ka mida kasoo dhex saaray oo haddii malag laynoo soo diri lahaa amba jin laynoo diri lahaa ismaynaan fahanneen markuu rasuul carabiya oo quraysh ka dhashay oo bilaa'aadama ilaahay uu u soo diray ilaahay gellad weyn ayuu siiyey rasuulkaasi maxay tahay shaqada uu wada wuxuu alla tilmaamay wuxuu ku dul akhriyayaa qur-aanka kariimka rasuulka alla wuxuu ku tilmaamay wayusakiihim mu'miniinta wuu nadiifinaya oo wixii ilaahay dembiga uu kaga maydhi lahaa ayaa rasuulkaasi uu u sheegayaa ummaddii oou soo gaadhsiinaya waxa uu barayaa kitaabka qur-aanka kariimka iyo sunnada nebiga ilaahay wuxuu inoo tilmaamay in xaalad xun lagu sugnaa inta aanu nebi maxamed inoo soo dirin alla waxauudhi wain kaanuu min qablu la fii dalaalin mubiin ummaddani intaanu rasuulku aanu imanin waxay ku sugnaayeen baadi cad oo dee waynu og nahay waxaa la caabudi jiray dhirta waxaa la caabudi jiray loda وحل عابود تري أصنام كعمها لقصة ما يستي وحاس أيها لقدر أيا تري حبلها أيها نلش لقو آس تري قف بقف كو و كحو جوين يهي أي أيو كقاعد تري هنتدي سيدو مركيزة إيه مال كو هاي استو وحاس صدر ربدا أيها لسكعون تري حمانت صل لقص مركي النبي جن عليه سلامة وسلام ويمي الرسول كله دري أيها وحل وحاس صدر وحويان الدنيا ده لجسا في جريو لجبابي haddaba rasuulkeenu salawaatu rabbi wasalaamu alay waxa uu dhahay nebigu hortu waxa uu ku dhashay rasuulku magaalada maka almukarama ayaa rasuulku uu ku dhashay alawaatu rabi aalaamu ala waxa uu dhashay xagga usbuuca maalin iniin ah ayuu nebigu dhashay xagga anadka rasuulku waxa uu dhashay sanadkii caanka ahaa ee taariikhda ku suntanaa ee la odhan jiray caamulfiil ayaa nebigu calayhi salaau wasalaam uu dhashay أو سنة حبشيدو كي حبشيدوا أيك دولين كعبدة يجوا دون ييني صبر بريان. حقا بيشا نبيه عليه السلام وحورنا شيء بيشن هدا إنه كتشرنا لبيت تبان كيدا ربيع الأول بيشن لا يدعاه هدا إنه كتشرنا أيان نبيه لبيت تبان كيدا يورنا شيء. لبيت تبان كا إنه نبيه نشئ. وقولك علماء التاريخ ذا الجمهور كله أي مريان. إمنه كثير كتاب كيس البداية والنهاية. مركو كجو الرمية على شدة النبيجة هي تاريخ ذا وحوت المامية تاريخ ذي على شدة النبيجة لبيه تبان كربيع الأول إنا يتحي قولك جمهور العلماء مشهور كأكتر ذكاء وهل كاس أي مرة العلماء ذو وحكلوا سات المامية لبيه تبان كينو رشي كتاب كونه يستجون السيرة من إسحاق لا يلا ذو وعيسنة المامية سيرة من هشام آيات المامية رسول كأنه مرك صلى الله عليه وسلم حق التاريخ على الشذنة xiliga ayuu dhashay nebigu calayhi salaau wasalaam haddaba inaynu si gaara u ogaano taariikhda nebigu uu dhashay amba maalinta nebigu uu dhashay amba dhalashada rasuulka muxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo aynu weynayno waa mid aynu kaga dayanayno xabiibkeenna muxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh sidaad ogtihiin waxaa ku sugan xadiidkii imaamu muslim uu soo saarayay xadiidkii abi qataada nabiga calayhi salaau wasalaam uu ka warinayey waxaa rasuulku uu soomay iniin markaasaa waxaa la yihi maxaad u soomtay waxa hi nabigu calayh salaau waalaam waa maalintii aandhashay halkaa waxaan ka dareemaynaa maalinta uu dhashay nebigu inay uga duwanayd maalimaha kale oo rasuulku uu ku farxay soomna uu ku weyneya nebigu calayhi salaau wasalaam sidaa darteed innagoo rasuulkii ku dayanayna inaynu qiimo u yeelno nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisaynu ogaanno carruurteenna barno bulshadeenna aynu ku baraarujinnaa walaalayaal waa arrin aad iyo aad muhiim u ah markaynu xadiidka aynu ogaanay rasuulku inuu isagu dhalashadiisa u weyneeyey bal waxaynu haddana eegaynaa xaggee laga qaatay in sannadkii waxa weeyaan mar la xuso oo sannadla laga dhigo xuska nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay culimmadu ay ka qaateen muxadisiintii markay ka warramayaan markii nebigeennu calayhi <camina> salaatu wasalaam magaalada madiine uu soo galay ayaa rasuulku waxa uu arkay nimankii ahlukitaabka ah ee yuhuuddaha ee madiine degganaa iyago oo maalinta bisha muxaram ay toban tahay qiimaynaya oo maalimaha kale ay uga duwan tahay oo sannadku markuu soo wareego bisha muxaram eh, tobankeeda ayay qiimayn jireen oo ay soomi jireen oo ay weynayn jireen oo dadkooda ay waxa weeyaan rrku baraaruujin jireen maalin qiimo badan inay tahay rasuulkuwuu weyddiiyey s so, ku sugan xadiidka saxiixa waxa dhi war maalin kanaad soomaysaan waa maxay ee sannadkii aad kala dhex baxdeen waxay yidhaahdeen waa maalintii nebiyullaahi muuse oo nebigyagiya ilaahay uu badbaadiyey cadowgiisii fircoonna ilaahay uu qabtay maalinkaa waxaanu ka dhigannay bay yidhaahdeen maalin xasuus noo ah oo ilaahay nicmadaa uu nasiiye badbaadada nebigayga nebi muusea ilaahay aanuga mahadcelinno rasuulku m masanadkiibaa mar xasuusanaysaan masanadkiibaan mar meelaha kasoo kackacaysaan nebigu muxuu yidhi sala allaahu calayih wasalam nebi muuse anaka ayaa idinka xigna aniga ayaa idinkaga habboon rasuulku wuu soomay ummaddiisana waxa uu faray inay soomaan ilaa maalinkaa maanta inakoo ka mahadcelina badbaadadii ilaahay nebi muuse uu badbaadiyey ayaynu soomaynaa bisha muxaram tobankeeda haddaba xadiidkaas waxay leyiin culimmadu waxaa laga qaadanaya nicmada ilaahay uu ku siiyo sannadkii markay marku soo marto inaad xusi karto oo aad isla maalintii ay ku soo martay laftarkeeda taarikhu samayn karto ood xasuusan karto ilaahay aad uga mahad celin karto nicmo ka weynayna ma jirto dhalashadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam adduunyadan korkeeda uu yimi nicmo ka qaalisanay ma jirto wx adaba isweyddiinleh maadaama nebigu uusoomay maa soom lagu weyneeyo maxaa xafladahan la qabanaya iyo maxay tahay waxaa muhiimah inaynu fahano rasuulkeennu sala allahu alayhi wasalame muxuu u soomay waxaa nebigu u soomay nicmadaa inuu ka mahadceliyo soomaha xafladahani waxa weeyaan mahadcelintu oo shukrigu waxyaabo badanbuu ku xasilaa soombuu ku xasilaa sadaqad lalabaxuu ku xasilaa rasuulko laga sheekayuu ku xasilaa qur-aan la akhriya ayuu ku xasilaa shukri weeye xafladahani xafladaha xukunkooduna wuxuunbuu noqonayaa waxa lagu dhex samaynayo shareecada islaamku siday ku miisaamaysa waa sidaa oo xafladda la qabanayo waxa la eegaya maxaa lagu dhex samaynaya xafladdaa waxa lagu dhex samaynaya hadduu yahay wax shareecada waafaqsan xafladu sax bay noqon xafladda waxa lagu dhex samaynaya hadday noqoto ee laysugu yimi wax shareecada khilaafsan xafladuna xaaraanbay noqonaysaa iminka xafladaha nebiga lagu weynaynaya maxaan samaynaa waa laysu yimaadaa rasuulka taarikhi noololeedkiisii iyo dhalashadiisii baa laga warramaa mucjizaadkii nebiga ayaa laga waramaa maxabadii rasuulka ayaa laga waramaa rasuulka ayaa la ammaanaa arimahaasaa laga sheekeeya de arimaaasi in laysugu yimaadoo laga sheekeeya arimo mid kastaharecadailaamkawaafaqsan yahay xafladu markaasi saasay ku bannaantahay oo wax shareecadii waafaqsan qawaacidda islaamkae loo raacyana saasay noqonaysa dee xaflada mawliidka oo keliyataba maahee xaflado badanoo sanawiya baa la sameeya إمك حفلة <applause> دا ترتن كقرآن ككريم كا سنة كه المربع بشر رمضان خير حين وحلقو بحين يجا وادي دي خير لجد ولا يا ويا مين يا صحابتي يا رسول كي يا تابعين تارين تاسي حفلة لقبتو لكن مرك اللجو ميزة ما عادي سلام كصحابين قان حفلة دم موليد كنبي قال لجو وينين يعني وحن موافق taasina iyoyaduna intaa weeyaan oo in sidaa loogu baraarugo loo ogaado ayaa walaalayaal muhiima waxaa kaloo aad iyo aad muhiim u ah ma dhacday saxaabadii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam intay isu yimaadaan in rasuulka ay ka sheekeeyaan oo waxa weeyaan nicmada ilaahay uu siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka warramaan way dhacday xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku sugan sunanu nisaa'iga xadii uu leeyahay mucaawiya rasuulka salaallaahu alayhi wasalam ayaa wuxuu ku soo baxay koox saxaabada ka mida oo meel fadhida ayuu nebigu ku soo baxay markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu arkay ayaa waxa uu ku wudhi war halkan maxaad u fadhiisateena isugu timaadeen markaasaa waxay yidhahdeen waxaanu u fadhiisannay ilaahay inaanu barino ilaahayna subxaanahu wa tacaala aan uga mahad celinno diinta uu nagu hanuuniyey iimaanka uuna siiyey illen gallad weyn buu ilahayna siiyeyoo iimaan buu ilaahayna siiyey taasanu ilahay uga mahadcelinayna waxaa kaloo aanu isugu nimi inaanu ka mahad celinno galladaysiga rasuulkii ilaahayo adiga ilaahay nagu kaa galladaysay ee uuna kaa siiyey rasuul nooga kaa dhigay nicmadana ilahay waan uga mahad celinaynaa rasuulku muxuu ku yidhi sal allaahu alayhi wasalam waxau idhi rasuulku ilaahay baan idinku dhaariye maarintaasaa isugu timaadeen markaasaa waxay dhaahdeen allaun ku dhaarine saasaan isugu nimi nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau idhi tuhun aan idinka qabo idiin maan dhaarin laakiin malakul jibriil baa ii yimi waxaanuu ii sheegay ilaahay inuu idinku faaninayo malaa'igtiisa khayrkan aad u fadhidaan haddaba saa saxaabadu ay isguyim nebiga ay ka sheekaynayeen ayuunbay ummadda muslimiintiina intay isu yimaadaan rasuulkooda isjeclaysiinayaan oo ay ka sheekaynayaan oo taariikhdiisii ay soo bandhigayaan waxaan ku soo gebagabaynayaa hal xadiio isaguna aad u qiimo badan runtii oo qof kastoo iimaan leh dareensiinaya in laysugu yimaaddo siirada rasuulkoo nebiga laga sheekaystaa inay wa ka mid ahayd dhaqankii axaabada nabiga alhalaau alam wxa kuuganunarmdgwaxakuugan xadii abdlaahi bni cabaa laga warinayo abdlaahi bni cabaas baa waxa yihi jalasa naasun min asxaabi rasuuli lahi sallahu a lm yntairuuna axaabadii qayb ka mida ayaa meel fadhiistay iyago oo nabiga sugaya salawaatu rabi salaamu alay inuu nbigu usoo baxo ayaysugayenmaraasaadabena rasuulkii baa soo baxay markii nebigu uu ku soo dhowaaday ayaa rasuulku wuxuu dhegaystay waxaay leeyihiinay ka sheekaynayaan barhkood baa waxay leeyihiin iyagoo wada sheekaysanaya ambiyadii ilahay bay ka sheekaysanayaan barhbaa waxay leeyihiin waxay ka sheekaynayaan ambiyadiioo waxay leeyihiin barh iyaga ka midii waxa la yaab leh ilaahay subxaanahu watacaala nebiyullaahi ibraahiim inuu doortay oo khaliil ilaahay uu ka dhigtay waa arrin cajiib badan oo qiimo badan bay leeyihiin barh ka mida waxay yidhaahdeen waxa la yaab leh nebiyullaahi muuse calayhisalaam inuu ilaahay la hadlay isagoon malag u soo dirinoo si toosa ilaahay uu la hadlay barh ka midabaa waxay yidhaahdeen waxaa kaloo iyaduna cajiib badan in nebiyullaahi aadam abulbashar ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay ayaa cajiib badan barh ka midabaa waxay yidhaahdeen waxa cajiib badan oo layaab leh nebiyullaahi ciise <isma> calayhisalaam <FM> in ilaahay aabbala'aan u abuuray oo hooyo keliyuuna ay dhashay iyaduna o mid cajib badan ba idhaahdeen rasuulkeennu markuu arintaa maqlay ayuu u yimi markaasaa wuxuu idhi waan maqlaya oo waan maqlaya waxaad leedihiin waana xaq arrintaa sheegaysaan oo nebi ibraahim waa khaliilullaahi waa siaad sheegteen nebiyullaahi aadam ilaahay baa doortay waa sida aad sheegteen nebi ciise aabbala'aan buu ilaahay abuuray waa sida aad sheegteen rasuulku markaa mejliskii la fadhiyey isagaase ka warramayba wuxuu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam waar hooyaay anuguna waxaan ahay xabiibkii ilaahay uu jeclaa ayaan ahay faanna igamaaha maalinta qiyaamaha calanka liibaanta aniga ayaa qaadi doona oo nebi aadam iyo wuxuu dhalayba anay hoos imanayaan <imitation> faanna <imitation> igamaaha bhi nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaan ahay buu rasuulkuuhi qofka u horeeya ee ummadda u shafeeca qaadaya shafaacadiisana la aqbalayo faanna igamaah buuhi nebigu alayhi salaatu wasalam ilaahay baa siiyey waxaan ahay buu rasuulku uhi qofka u horreeya ee jannada furaya ee gelaya isaga oo masaakiintii mu'miniinta ahayd ay la socdaan faanaygamaha ilaahay bay siiyey wuxuu nebigu ku soo gebagebeeyey waxaan ahaybuu rasuulku udhi ummaddii hore iyo kuwa dambaba ka u khayrka badan le ilaahay uu ka doortay ayaan ahay markaa waxaan leennahay walaalayaal dhalashada nebigeenna waa inaynu ku baraarugno oo maalimaha si gaar ah aynu u weynayno siirada rasuulka aad loo akhriyo waxa weeyaan caruurteenna aynu barno tarbiyadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo siiradii rasuulkeenna oo aynu waxa weeyaan ummadda muslimiintaa tusno iyo iyo guud ahaan caalamkabadhe aynu tusno qiimaha nebigeennu calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisu caalamkan ay ku lahayd markaa fariinta aynu isu diraynaa waxa weeyaan inaynu isku baraarujinno bishu inay tahay bishii xabiibkeenna muxamedi u dhashay salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa kalo aynu halkan aynu waxawyaanaynu kaga baraarujina muslimiinta xafladaha aynu qabanayno ee nebiga alayhisalaau waalaam aynu ku weynaynynaa waa inay noqdaan xaflado waafaqsan shareecada islaamka oo haddii xafladii ay waafiqi weyda hareecada islaamka weynayn ma noqonaysa nebigii la weynaynayo ee macsibuwisu badelaya markaa rag iyo dumar sadhex gala iyo waxyaabaha kale la midkaa iyo waa inaan xafladaha nebiga calayhi salaatu wasalaam laga dheereeyo nebigana calayhi salaatu wasalaam mar walba aynu weynayno maalinta uu dhashana sidii nebigaba qiimo gaara ugu lahayd qiimo gaara aynoo yeelato ilaahai subxaana wa tacaalaa waxaynu weyddiisanaynaa inuu nebigeenna ina jeclaysiiyo oo ilaahay subxaanah wa tacaalaa dariiqii rasuulka uina mariyo msodhwaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmed waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay faibar optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarli'ii ku isticmaal soochial midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqolangala s